kulanti wanaagsan baa wadayaal halkan waa cadaada media group qodobada warka waxaa ugu waaweyn laba ka mid ah raggii ku eedaysnaa kuubsi iyo dil caayishe Ilyaas Aadan loogu deystay magaalada Gaalkacyo oo maanta dil lagu filayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay in dalal shisheeye ay ku soo duuleen waddanka hadaba dalalkaasi waa kuwa qaab caynka ay is duulaankan ugu soo qaadeen warka cadaada media group ayaad ku daawan doontaan qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda degmada Balanballe oo soo saartay awaamiir cusub kuwaas oo lagu soo rogay waalidka dhalay gabdhaha iyo sidoo kale dadka masaafada ka sameeya gudaha degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa xogaha arrimahaasi ku saabsan iyo maxkamadda awaamiir culculus oo ay ka soo rogtay arrimahaasi waxaa qodobada kale qayb ka noqonaya madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoor-qoor oo isku dayaya in wadahadallo uu la galo Ahlu Sunna dhinaceeda Ahlu Sunna ayaa arrimahaasi ka biyadiidaysa wararka ugu dambeeya Luuse Mareeb ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka cadaada media group kala kulanti wanaagsan daawadayaal waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay 12ka bisha 2aad ee Febraayo sanadku waa 2020 aynu ku bilowno warka cadaada media group laba kamid ah raggii ku eedaysanaa in ay dil iyo kufsi u geysteen Caayisha Ilyaas Aadan bishii Febraayo ee 2019 ayaa maanta dil waxa ku fulisay ayaa maanta dil lagu filay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dilka qisaasta gabadha ee nimankaan ahayd ayaa waxa qisaastay aabaha dhalay Caayisha Ilyaas Aadan waxa wana tilmaamay inuu ku qanacsan yahay qaabka wax u dhaceen sidoo kale waxa uu sheegay in qaabka loo maray dilkan iyo maxkamadda ay tahay mid aad ugu qanacsan yihiin Cabdisalaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid ahaa saddexdeedaysane ayaa dib ilaa muddo 10 cisha loo dhigay dilkiisa kadib markii la sheegay baaritaan lagu sameeyay hadaba waa kan aabaha dhalay Caayisha Ilyaas Aadan oo sharaxay qaabka wax u dhaceen iyo sidoo kale in qisaasta maanta uu ku fushaday ragane ku eedaysanay dilkay kufsiga ugu geysteen gabadhii u dhalay Caayisha Ilyaas Aadan Febraayo 2019 gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Bismillaahi Raxmaan Raxiim maanta saaka 2 saac waa taay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dambiyeeyayaashii ahaa oo Cabdi Fataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdi Shakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta aad iyo aad baan anaa qisaastay waan ku farxsanahay ninkii saddexaad maadaama saddex nin oo xukumana ahaayeen dilka maanta lagu wada fuliyay maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cilsha dib loo dhigay waana dambiil ahaa codsi baa jiray xagga maaratay dadka ah iyo annaka waana la hubinayaa 10 casho codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas nimankii Caayisha dilay waa wada aqaanay daris baanu ahayn waanu wada hadalnay xataa waa iscafinay cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiir gaariga saaran gaal shiraha aakhira un baa war jiraa baan ku yiri tiirkaana la geeyay waana la dilay
وأميرتان أي محكمة دقمة بلن بل قبل كجل جدود وحيكوش التي إن أن جبر لجم مسافين كرين جدها دقمة بلن بل قبل كجل جدود إسلام كاسين على كين كرين جبر مسافة هو هل كاسين لجس وحريه قدر ككوبات وحل غيري ما شرط وح مسافة ولا سميكره عدي أسكود إذا أرنت هسيت اللعبة يا لجا قاعد دونا طبعاً عشان مدقق سمعنا يا الحير دونا ننكي أسكود ضيئن وجبر مسافية أما بالبقعة تيسق وجبر مسافية وعاصد وكله أي شيء أنا ما أمرك إن لا ميجا أما بشارع عوضة على صور نحمر سين دونا ننكاسي إسقى أو إن أي دبس وعذان عيدا ماذا بوليس كي يسود وكله جبر ومسافية استي قطب كله بعد وحوي هاي إن وار إن سببته كان تم مسافة أي تاي والدين تا أو كحير حوالا عدو فربدان إن الجورية جبره هذا والدين تي لقصو دون تجبره الديدة حوالا بدن نكحيرة أي تلمامين إن هرتوا دلجو جورين دهنا قدر كسر دحادو حويه إن على ديج كرين عروسية فرب بدن إسلام مركز سنا الله بدنا وحلو يقانو إن جبر دمر كهرة أما بصومالي صدا يطغنا الله برجع الله بن بلجوس مين كرين أهل مر أو كل يلا الصمين يو حسد وكل كم دها إن شروطها نيسو صارت محكمة ده إن صدح جاري وح كبدن أن لجو قلب كرين جبر جذها مجال ده بلن بلة عد لجو قبته يدو أهين تاس الصمين سنة تلا بلجا قاعد دهنا جاري كقيب قات مسافة كبدن صدح جا وصدح جواري مسافة لجو قلبنا يو أيه تلمامين إن لجو حكومة دهنا كونتون دولار صدا وكلنا مدة تضبع عشاء وحرنا دهنا جاري قاس يصدا وكله عدة ودا أما بدار والكودا هذا بقى رنتان أيها واحد نقطتي مد أوجب إسلام مركز سنة ضد بدن أيليا بنيهن سبب تكنتي إن محكمة الدقمة بلن بلة أي أوامرتن صوص أرتو إن كستو أي نقطتي أوامرتن مد إن حدنا أي دنيا إن أي لقن نجليان وأفر يتبان كبشان لبعض إن كوجد كرنا فبراير لبعض كون يو لبعضن كمانتا أيين أوامرتن صوص أرتي محكمة الدقمة بلن بلة أوجب الكجل جدود qaybii ugu dambeeyay warka cadaadada media group ayuu isla soo gaarnay ee madaxweynaha maamulka galmudug axmed cadi kaariyo qorqor ayaa waxa uu wada dadaalo isku dayayo in uu heshiis iyo wada hadal kula galo maamulka ahlu sunna waxay sheegeen in hoggaamiyaha ay u doorteen galmudug sheekh shaakir cali xasan madaxi xukuumadda ee galmudug taasina waxa ay meesha ka saareysa een amaba ay ka dhigtay in saddex maamul goboleed ay ka asaasan yihiin gudaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor madaxweynaha galmudug ee dawladdu ay aqoonsan tahay ayaa la sheegay in uu xubno u xil saaray sida wadahadal loo gali lahaa sheekh shaakir cali xasan walu warar oo say sheegayaan in arrimahaas uu ka beediyay sheekh shaakir sheekh shaakir waxa uu waday muddooyinka ugu dambeeyay kulamo uu la qaadanayay dhalinyarada wax garaadka iyo sidoo kale qaar kamida golihii wasiirada ee maamulka galmudug een horey uu la soo shaqeyn jiray isagoona tilmaamay ama ku adkaysanaya inuu yahay hoggaamiyaha saxda ah ee dowlad goboleedka galmudug isla markaasina waxa uu leeyahay waan si shaqeyn doonaa isla markaasina waxay tahay taasi mid shaqadeeda ah in aan si shaqeeyo hadaba een axmed cabdi kaari qorqor madaxweynaha galmudug waxa uu isku dayaa sida ugu macquulsan ama ugu suurta galsan ee uu ku wajihi karo arintan una een kula wada hadli karo wada hadal kula furi karo madax hukoomada galmudug sheekh shaakir cali xasan isla markaasina ahlu sunna ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug guud ahaan daawadayaal waxa intaas ku dhan warka cadaada media group daawade hadii aad ku cusub tahay channelka magu soo biir subscribe door kuma kadibna fura gambalalka hadii jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkaan aynu ku soo daabacno warkan warka xiga nabadeey.